وفتي هوغامين ايو ماريا هاي دوودو ينكا سومالي لان عثمان شيخ عبد الشيخ محمد ايا سو غاري مقالا مدح دا قوبل كالسناقا عير قابو وحانا وفتي غانو وچادة دا سعدال كودو دارانا ديبو بيلو غاد اسما ودا دا عيري قابي يو برعو يسكو حدا او بيشي براكيسني دي ربادان او غاد فاسح غالي شغاليه ودا دا سيكا شقين ايي ايا واحد دولاد كا مقالا دا عير قابو كسو دو ويي مسوليين تمامل كا قوبل كالسناق يو كوا دا قمدا عير قابو حونا كاميدا شغالها ودا دا سي ايو مسوليين كالي او غورينا واحا halkaasi kelmado soo dhaweeyna ka soo jeediyay maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur taliya qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Saciid Geegaroor iyo bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro waxaanu soo dhaweeyna maray ay ku xigeenkiisa maray wadooyinka jumhuuriyadda Soomaaliland Cismaan Sheekh waxaan rajaynaynaa insha Allah taala wadabo in jirroodan sadaqa nasay in kana inaad qashin doontaan خير بدل إنه أنا ولا سعسان هذه البنية شو دوينا كشو دوا دركيني دركيني نحن بدو تما ديد عن فيلا نحن دقائق دونتو ودوين مقاعد بدل الله ذاك بورها كدعة وأنا شاء الله هنا نلا ركتي ما رأيي يجونا وطبعي يو حان كويدا هذا هرتيني يكو كلا يجيل دورا هنا نلا ركتان واحد المشهد سكون بسولوين تا ما رأيها ودوين كي يكو حيين كيسة waan ula nahay kusoo dhawaada qaan furan waa mashruuca ugu ballaaran ay heshay Sanaag wadadu kulliyo kulliyo markan buundaan gaara nooleedii waxaan sidii si xasuusinaynaa maareeyhii iyo maayo ku xiganeedii ninkii horeeyay ballan yar baan u lahayn hoose waxaan doonaynaa kaana ballankaana inaan nala fulsaano haashi magaalada Sunbay gashay laakiin buurta 4 kilometer oo yar halkaas anno heshiisku hayay noogu daraanay intii la idinna ilaahay u xasuusino noo dhaqaajisan iyo wali wax kale noogu dari kartaan ba ku soo dhawaada gobolkiina kadibna waxa halkaasii ka hadlay maareeyaha ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo maareeyay Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed hadalka ku soo dhaweeyay isagoona maareeyuhu si faahfaahsan uga hadlay ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen gobolka Sanaag hadal badan oran maayo waxaan ku soo wareejinayaa xigeenka maareeyaha waxaan madnaanaa inaanu halka nimid waxa wadada sidaad ogtihiin wadadu waxaanu fasaxday shaqaalaha bishii barakaysnayd ee Ramadaan waxaanu jecelahay maxaynu dardar cusub ku bilowno ilaahay idinkiisa muhiimad gaar ah ayay noo leedahay wadadu wadadan waa wado qaran aniga oo ka wakiila wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka madaxweynihii si gaara ayuu madaxweynuhu una tilmaan gaara noogu amray aniga wasiirkaba wadadan adyaale kuuriya waa wado kow ah priority oo lakeena dhamaato oo la hagaajiyo haddana waxay waxu saaran tahay laba barnaamijkii wax weeye waa laba qaybood wadooyin dhismayaasha wadooyinka cusub iyo dayactirka wadooyinkii hore wadada annaga kowno ahi waa tan sanadka waxaan rajaynaynaa imika waxba qorshiina waxba ka bedelay hadda maare ku-xigeenka wuxuu noqonayaa mas-uulka cusub hagi doona mashruucan wadada Ceyr Gaabo Burco waxaan kaloo dee waxbaanu ka bedelay maamulkii waxaanu jecel lahay muddo dhow oo ama lix weega ama laba bilood qaadana sane inaan qalabka inta maanta ay yihiin qalabka wadada saaran in lee kusoo darno biidni illahi tacaala wadada waxaanu rajaynaynaa inaanu kordhino hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto tayo farsamo inaanu kordhino hadda waxaanu ka haysanaa inay casuumad qayaada wadooyinka kenya farsamo ahaan waxaanu doonanaa inaanu la soo bataanuno oo aynu la wadaagno si aynu tayada wadooyinka aan kor u qaadno waxaanu xoog saaranaa tayada iyo haddii alle kuuro iyo dhaqaaqeygaba cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyr Gaabo.